بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسان دا وديال وايان لقيد دي افروحو دينا سعودسين يوراركي وقدن بيارمها الصماليا يا عالمكا قضبادا ادودن كاتي في كودا ودون تانا وحا كاميدا مدحوين فرماج منبور دي فيئة او ديستي ايا كدراشي من قفي عود الى مامل قبليد فورساد دا اوها استعنتي اي لأكتهاي ودن كاتي في اي نكو قرفين دونا محا ديعي كراها دي او بارلمان كود دي دو هشيس كدولد فرال كايا مامل قبليد يدا فرماج او daa ka rugay arimihii oo tanaasulka u sameeyay murashaxnimada xasan cali qeyr oo dhalisay su'aalo ka badan jawaabaha helibaana abaabulaya mooshin ka dhana heshiiska doorashada muqdisho iyo in ugu yaraan bil loogu daro dawladda sargaal maraykan ah oo walaa cusumojiyay shaqaalaha dawladda kenya intooda badan oo loo fasaxay lacag laan aweyd iyo shiinaha oo jawaab kulul ka bixiyay eedeymo culus oo kaga timid maraykanka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wadanka tv ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19 September 2020ka iminkana u diyaar garoba qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore malumiyay fursadiisi mise wali uu leeyahay qodobada waxa ku jira kuwa si weyn saameyn ugu leh doorashada la filayo iyo waxa ay natiijo ahaan ka filan karaan madaxda maanta ee dalka haddaba aniga oo dirad kooban ku eegaya arrimaha muhiimka ah ee warmurtiyeedkaasi uu sameeyay ayaan eegayaa bal fursadda uu haysto madaxweynaha jamhuuriyadda oo doonaya in mar kale dib loo doorto doorashada waa mid dadban waxaana la qabanayaa xilligeeda oo ka bilaabanaysa 1 November 2020 waxaana inteeda badani qaban doona maamul goboleedyada waa la xil tiray guddigii doorashada heer qaran ee xilligani waxaana la sameynayaa guddi doorasho dadban oo aan ku shaqayn doonin talooyinkii guddiga heerka qaran balse ku shaqayn doona talooyinka madaxda maamul goboleedyada doorasho qof iyo cod ah sheegideeda way dhammaatay faral la qaadayo oo doorasho lagu galaya ma jiri doonaan xisbiya ka qaybgalaya doorashada ma jiri doonaan maadaama aysan jirin xisbiya qaran oo si sharci ah u rasmiyoobay saamina kule doorashada dalka hoggaamiyaasha maamul goboleedyada waxa ay heleen awood rasmi ah oo ay doorashada ay ku maamulaan iyaga oo soo magacaaban doona guddiya doorasho oo iyaga u gaara isla markaasna saameyn ku yeelan doona qofka soo baxaya iyo kan haraya ee calafka kadib maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland waxaa si weyn ugu dadaali doonaan xildhibaanada ay soo saartaan aysan u codeen madaxweynaha hadda talada haya oo muddo 3 sano iyo bar ay soo dhex mareen heerdana siyaasadeed oo adag madaxweynaha saacada kooban kadib xilliga uu warmurtiyeedka soo baxay waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay mudane maxamed xuseen rooble oo aan horay siyaasadda aad looga aqoonin tani waxa ay keeni kartaa in xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi oo kursigaasi sii hayntiisa u qudareynayay mahadi guuleed in ay niyad jabaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed oo marka hore loo arkayay in ay yihiin kuwa madaxweyne farmaajo daniisa siyaasadeed ka tarjumaya haatan waxay isu muujiyeen inay yihiin shakhsiyaad u madax bannaan siyaasadahooda taasoo dhabar jab u keeni karta kalsoonidii madaxweynaha ee labadaasi maamul tirada codeyaasha waxaa la gaarsiiyey 101 taasoo ka dhigan in murashaxa xildhibaanimo laga doonayo ugu yaraan 10 qof helidda 10 cod waxa ay ku xirnaan doontaa sida uu laaluusha guddiga doorashada heer maamul goboleed codbixiyaasha kontani kooda ah iyo horjoogyaasha beesha kursiga leh tani waxa ay ka dhigan tahay in doorashada ay lacag badan ku bixi doonto oo aysan qof walba u sahlanayn xildhibaanka lacagtaasi aada ku soo gala baarlamaanka waxa uu ku dadaali doonaa soo celinta lacagtaasi kursiga ka gashay mana ka amar qaadan doona maamul goboleed iyo weliba madaxweyne midna taasina waxa ay keeni doontaa tartanka doorashada madaxweynenimada inuu noqdo mid lacagta iyo laaluushka ay hormuud u yihiin wadahadallada ku saabsan oolaynta iyo codeynta sidaasi darteedna waxaa durba muuqanaysaa in madaxweynaha uu dhistay buur weyn oo muuqaal qurxooneed taasoo soo dhisayay 3 sano iyo bar ahaydna in ay doorashada ku dhacayso sidii uu u qorsheysneed oo ahayd qof iyo cod isagana uu yahay madaxweynaha soo socda ee aan lala tartami karin waxaana intaasi u dheer qorshahaasi inuu yahay mid loo soo dakanoobay haatan xaaladda waa isbedeshay buurtii odayga loo dhisayna waxay u muuqataa in ay ka samaysneed jifi marka ay qoraxda timidna jifigii wuu dhalaalay waxaa kaloo intaasi dheer xasan cali qeyre oo ahaa ra'iisul wasaarihii madaxweynaha la soo dhisay buurtaasi jifiga ah wax badanna
ugaal u ah xeeladihii buurtaasi lagu dhisay iyo waliba dadka ay ku tiirsanayd waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne wuxuuna la iimaan karaa dhabar jab mugiisa leh oo buurta inta ka hartay ku shidi doona dabsi dhalaaliya haddaba si cadiifad la'aan ah fursadda uu haysto madaxweyne farmaajo ee keeni karta in mar kale madaxweyne loo doorto intee ay la eeg tahay faalladaada oo edeebsan hoos ku reeb haddii ay noqoto mid qurux badan warkan kan xiga ayaynu shaacin doonaa waata dhinaca kaleetana magaalada muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey shir maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka soomaaliya uga socday maalmihii lasoo dhaafay oo looga hadlayay arrimaha ku gaadaaman habka iyo hannaanka doorashooyinka soomaaliya ee 2020ka iyo 2021ka waxaana laga soo saaray ugu dambeyn war murtiyeed ka kooban 15 qodob heshiiska cusub ayaa meesha ka saaraya heshiiskii dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland si loo dhaqangeliyo heshiiskan wuxuu u baahan yahay in marka hore ay baarlamaanku ansixiyaan qodobada lagu heshiiyay oo gaaraya ilaa 15 qodob waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo isla markaana ay ansixiyaan hase yeeshee waxaa su'aal la iska weydiinaya ma ansixin doonaan baarlamaanku maadaama 15ka bisha luulyo ee aynu ka soo gudubnay oo guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uu ku gacan seeray go'aanadii ka soo baxay shirkii ay magaalada dhuusamareeb ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada soomaaliya muddooyinkii ay socdeen wadahadallada arrimaha doorashooyinka oo soo maray marxalada kala duwan ayaa qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha shacabku waxa ay ku doodayeen in ay muhiim tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo iyaga oo cuskanaya ballanqaadkii madaxda sare ee dowladda iyo weliba sharci ahaan waqtiga laamaha kala duwan ee dowladda uu hadda u dhamaad yahay horta golaha shacabka waxa uu gaar u leeyahay oo ololaha kale aanu la ahayn waxa weeye waxaan inaanay u fahmin awood ay leeyihiin in ay isdhaafiyaan ayaa la qaatay ayuu yidhi Professor Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Qatar warbaahintan u waramay sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay xitaa baarlamaanku isku dayo inuu diido ansixinta heshiiskan laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya aan la joojin doonin isla markaana laga socon doono loona arki doono baarlamaanka in ay rabaan in si sharci darro ah ay ku sii joogaan kuraasta anigu intaan ka fahamsanahay xataa haddii ay ka hor yimaadaan waa laga soconayaa oo cidna u isaagi mayso waayo waa niman ay inay sii joogaan keliya u caddahay waa taa dhinaca kaleetana madaxweynaha soomaaliya oo ka hadlayay xalay filla soomaaliya ayaa shaaciyey sababaha keenay inuu ka tanaasulo qodobo badan oo horay ugu dhaganay dowladdiisa kuna wajahan arrimaha doorashooyinka waxaan u tanaasulay markaan arkay in uu dalku kala tago in ay taagan tahay Soomaalilan awal bay gaar u taagneyd marka in ay shanta maamul ay tagaan waa ay cuntami weyday ayuu yiri madaxweynuhu sidaasi oo kale waxa uu sheegay waxaan kale u tanaasulay in aan shisheeye aysan soo dhexgelin oo annaga aan go'aankeena qaadano haba xumaatay ayuu yiri farmaajo waata dhinaca kaleetana ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka soomaaliya xasan cali qeere ayaa maalintii sabtida ahayd ee sebtembar 2020-keedii ku shaaciyey bartiisa twitterka in uu doorashada soo socota murashax u yahay golaha shacabka ayaa julaay 2020-keedii kala noqday kalsoonidii xukuumaddiisii xilli dalku u baahan yahay xasilooni siyaasadeed ku dhawaaqida murashaxnimada qeyre waxa ay dhalisay su'aalo ka badan jawaabaha la bixin karo wax yar ka hor inta aan mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mudane xasan cali qeyre ku kala weecan masiirka siyaasadda nabad iyo nolol waxa ay u muuqatay mid aan lagu loodi karin masraxa siyaasadeed ee soomaaliya sida soo baxday muddo kadib khilaafka farmaajo iyo qeyre waxa uu salka ku hayay muddo kororsiga xukuumaddooda iska horimaadka doorashada qof iyo codka ah iyo weliba waqtiga u dhiman xukuumaddooda laga maarminimada shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa soo dhaweeyey qeyre dad u arkaya inuu yahay shaqsi aan muran ka taagneyn tartanka doorashada sanadka dambe balse taasi ma dhaboobin kadib markii siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu dareensaday murashaxnimada qeyre ugana falceliyey si aan caadi ahayn iyadoo lala yaaban yahay mabda'a uu taagan yahay warar la isla dhexmarayay baraha bulshada ayaa sheegay in mudane qeyre uu ka cudurdaartay inuu ka hormuuqdo xafladdii hoteelka Durban hase yeeshee xeeldheerayaasha arrimaha soomaaliya ayaa sheegaya in xafladdu ay ahayd mid loo qabanqaabiyey hab qabiil taasoo khilaafsan mabaadi'da siyaasadda ee uu qeyre damacsan yahay inuu ku tartamo dad badan ayaa isweydiinaya maxaa qeyre dedejiyey iyadoo weli la sugayo hannaanka doorasho ee uu dalku qaadan doono malaha mudane qeyre
Barre waxa uu saadaaliyay in shirka wada tashiga uu ku dhamaanayo sida ay rabaa maamul goboleedyada sida ku caad warmurtiyeedka soo baxay September 17-keeda. Dhinaca kale, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur waxa uu si tooxan ugu tarjumayaa in qeyre uusan ku biirin ilaa ayaa hadda xerta Abu Dubai, balse siyaasiin in muddo ah ku maqnaa deegaankaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Sharif Xasan Sheikh Aadan ay ka mid yihiin ayaa dib ugu soo laabtay saaxadda siyaasadda culaysna saaraya dowladda. Waxaa muuqata in la gudagalay ololihii doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aysan muuqan mucaarad wadani ah oo isku duuban una barbar dhigi kara madaxweyne Farmaajo, balse haddii Farmaajo uu ku sii wado siyaasiinta ka soo horjeeda riixitaanka, waxaa laga yaabaa inuu ugu dambeynta uu ku soo dhoweyn doono fila Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, booqashadii lama filaanka ahayd ee guddoomiye hore ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku tagay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee mudane Xasan Cali Qirre ayaa u muuqata mid kordhin doonta su'aalaha siyaasadeed ee aan la ogeyn waxa xigi doona. Xaqiiq waxa ah wadajirka siyaasiyiinta ku bahoobay madasha xisbiyada qaran in aysan kalsooni fiican u dhaxayn. Taasi waxa u daliil ah in ilaa maanta ay la soo bixi laayihiin hogaamiye mideeya. Guud ahaan, maqnaanshaha hogaamiyaha mucaaradka kala duwan ee ku daba safan yihiin waxa ay ka dhigan tahay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota siyaasiyiinta ashaamudka ah ay ku midoobi doonaan keliya dhaqankoodii ahaa lugta ha lagu dhago ninka filada dhex fadhiya. Waa tahay dhinaca kale, tana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada maamulka gobolka Banaadir iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku gaaray heshiis ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiska waxaa intiisa badani lagu laalay qodobadii ka soo baxay shirka dhuusamareeb horey ugu dhex maray Farmaajo, saddexda maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayna ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. Waa tahay dhinaca kale, tana agaasimaha waaxda muqaabaraadka Africom Heidi Berg ayaa walaac badani ka muujiyey awoodda shabaab xilli uu Maraykanku ku dhiiranayo kordhinta weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadkaasi. Berg ayaa sheegay in shabaab ay ka awood sarreyso Alqaacidada Soomaaliya iyo weliba Boko Haram markii loo eego dhanka cabsigelinta, midaasu noqon karta caqabad hor istaagta danaha reer galbeedka ee gobolka. Waxa ayna carabka ku adkaysay in shabaab ay tahay kooxda ugu halista badan qaaradda Afrika maadaama ay beegsi gaar ah ay ku hayaan saraakiisha iyo weliba masaalixdooda. Waata dhinaca kale, tana maamulada gobollada Kenya ayaa inta badani shaqaalahooda saxaya iyagoo joojiyay adeegyada aan daruuriga ahayn sababo la xiriira lacag la'aan ka dhalatay muranka ka taagan qaybinta lacagta dowladda dhexe ee ay ugu talagashay ismaamulada. Golaha barasaabyada ayaa shalay ismaamulada kula taliyay in ay shaqaalahooda ay fasaxaan isla markaana ay joojiyaan in bukaanno la siixiyo isbitaalada. Ugu dambeyna, dowladda Shiinaha ayaa difaacday siyaasadeeda muranka badan dhalaysa ee ku aadan muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang, maalmo kadib markii ay dowladda Mareykanku ay mamnuucday in dalkeeda la soo geliyo badeecadaha ka imaanaya gobolkaasi. Beijing ayaa xeryo dhowr ah oo lagu hayo dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee gobolkaasi kala kulantay cambaarin caalami ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Wadanka TV. Inta aynu ka gaareyna warkayaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guul iyo gobonimo.